dagaal u dhaxeeya ciidamada militariga Soomaaliya gaar ahaan kuwa gumac ee ilaala qaran iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka hoostaga degmooyinka Runigood iyo sidoo kale Ceelbacad oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo ka ruuqansaday degmada Runigood oo dhawaan halkaas gaaray ay dagaal ama weerar xoogan ku qaadeen fariisimo waaweyn oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen sida la sheegay hoodka u dhaxeeya degmooyinkaasi. Waxa wararku ay sheegayaan in la isku adeegsanayo hubla noocyo kala duwan. Dagaalka ayaa ah mid xoogan, waxaana ciidamada dowladda gaar ahaan gumac ee ilaala qaran oo dhawaan uu mid ka mid ah xiriyaha ciidanka ee magaalada Muqdisho uu ku kormeeray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay gaareen Runigood halkaas oo ay ka duulan tageen. Waxaa la sheegayaa in xubno Shabaab ah oo isku urursanayay hawdka u dhaxeeya degmooyinkaas ay ka warheleen, sidoo kalena ay weerar ku qaadeen arrimihii hore ee Saaka. Taliyaha guutadaas waxa uu sheegay in rasaasto ay socoto, sidoo kalena weerarkan ay iyagu qaadeen fariisimo waaweyn oo ay Al-Shabaab lahaayeenna ku weerareen. Waxaana socda dagaal xoogan oo laga maqlayo qaybo ka tirsan degmooyinka Ceelbacad iyo Runigood. Rasaas ay ciidamadu isu wadaarsanayaan dad goob joogayaal ah. Waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay u suura gashay inay gudaha u galaan saldhigyo waaweyn oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen inta u dhexeysa hawdka Ceelbacad iyo Runigood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, waxaa socda abaabul ciidan oo garab lagu siinayo kuwa dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa gumac ee ilaala qaran ee weerarka ku qaaday saldhigyada Shabaabku ay ku leeyihiin hawdka u dhexeeya Ceelbacad iyo Runigood. Militariga Soomaaliya waxa ay sheegayaan inuu jiro khasaare xoogan oo soo kala gaaray dhinacyada halka ku dagaalamaya, inkastoo saraakiishu ay tilmaamayaan in jab xoogan ay Saaka ku gaarsiiyeen dagaalkaas. Xubnihii Shabaabka ahaa ee ku sugnaa saldhiggaasi oo ay sheegeen inay ka abaabulayeen weeraro ay doonayeen inay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaanna kuwooda ku sugan Runigood iyo Ceelbacad. Deegaanadan waxaa dhowaan gaaray ciidamo cusub oo ah kuwa gumac ee ilaala qaran, kuwaasi oo qaarkood magaalada Muqdisho laga soo gootiyey oo markii ay baxayeenna sheegay inay diyaar u yihiin inay naftooda u bixiyaan dhowrida sharafta, hantida iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Wuxuu ku soo koray dagaalkana waxaan idin kugu soo gudbin doonaa saaxiibyaal barnaamijyadeena wararkeena dambe iyo baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.